waxa kula ballaaran oo lagu cambaareeyay maamulka Puntland weerarka ay ku qaadeen degmada Taleex markaana tacsi loogu direeyay dadkii halkaa ku nafaayay lagu qabtay galbeedka magaalada London abaabulka iyo kulankaas oo soo qaban qaabiyeen jaaliyada khaatima ee UK ayaa wax halkaas dhamaan dadkii ka hadlay ku cambaareeyeen maamulka Puntland inuu soo abaabulay dagaalkaas faragelin uu ku hayo maamulka khaatimo sidoo kalena ay uga digeen inuu ka daayo waxa faragelinta uu ku hayo maamulka khaatimo iyadoo ay ka dhawaajeen in khaatimo ay tahay maamul hadda adkaaday oo sii jiri doona aanan ku burburi doonin haba yaraatee maamul gelinta farol uu ku hayo isagoo ay sheegeen in dadka uu rabo inuu kaga jeediyo doorashada hadda sida dhaqsa u dhacaysa ee laga yaabo inuu ku waayo maamulkiisa dadkii halkaas ka hadlayna hadaladoodu waxa ka mid ahaa sida tan dadka reer Taleex waxay aaminsan yihiin arinta wixii dhacay iyo sida u dhacday inay ka mas'uul ahaayeen kana mas'uul yihiin maamulka Puntland inuu isagu soo qorsheeyay inuu isagu soo diray inuu isagu soo habeeyay ciduu raba ha u soo dhiibo ciduu raba ha soo hoggaamiso laakiin meeshaasaa lagu soo qorsheeyay lagana soo diray dadka dadka laayay kuwa dhulka dumiyay halkaasay ka yimaadeen innaka ma ahayn reer khaatimo ma ahayn ma ayna noqon taas waa mid maxay aaminsan yihiin in loo laayay oo loo dumiyey oo loo barakiciyey maxay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin inaan reer Taleex ahaan loona dilin loona barakicin loona duminay waxaana loo dilay maxaad khaatumo u noqoteen maxaad u leedihiin khaatumo aanu nahay siyaasaana loo ku soo duulay siyaasaana loo ku dilay siyaasaana aanu wax nagu gaarin waxaan tacsi u diranaa dadkii ku geeriyooday Taleex ilaaha u caafiyo dadka dhaawacana waxaan u sheeganaa amba dadila ambana weerara Taleex shirku ka dhacayaa dhulbahanta wuu tashaday shirka iyaguna wuu dhacayaa waxaan halkan aan isugu nimid baroordiiq aan u samaynayno dadkii lagu xasuuqay Taleex bisha 8-kii November magaalada Taleex ay ku xasuuqday maamulka Puntland waxaan cambaareynaynaa oo cambaareyn u soo jeedinaynaa falka fooshuxun ee uu ku kacay maamulkaas raxmaan raxiim waxaan halkan tacsi tiiraayo leh anigoo ooya aan uga diraya geesiyaasha qaaliga ah ee historiga ama taariikhda galay ee reer Taleex waxaan tacsi u dirayaa dhibanayaashii dadkii dhintay ee xasuuqu ku dhacay ee dagaalka lama ilaawaanka ay ku soo qaaday maamul goboleedka Puntland haddii uu ku rooyay maamulka Puntland inuu soo weeraray dadkan oo uu laayay iyaga afkooda ku qirtay madaxweyne ku xigeenkooda sheegay madaxweynahooda sheegay ciidamadooda sheegay wax ay iyaguba qiran yihiin inay sameeyeen in la duudsiyo oo jaha kale loo jeediyo waa arrin aad u foolxun waa waxyaalaha ay Soomaaliya ilaa iyo hadda ay la degi leedahay ee ay la hurrayso laba beelood ma dagaalamin waxa soo duulay maamul oo dad shicib laayay sidaa darteed waad eexateen baan idin leeyahay waad eexateen waadna bareedheen halkaasna haynoo joogto waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Bristol waxaan u nimi meeshan maanta inaan u tacsidayno dadka walaalaha iyaga ah ee lagu xasuuqay sida arxan darada ah magaalada Taleex iyagoo waxba galabsan oo dad shacab oo masaakiina laba beerood oo walaalaha isma dilin dowladda Puntland baa nagu soo duushay waxaynu u baahanahay dadka in loo hiiliyo sababta loogu hiilinayana waxa weeye inagoo mid noqona agoontii ayoo marwooyinkii laga geeriyooday odayaashii dhaawacmay intii dhimatay inagoo u hiilina sababta loogu hiilinaya maxay tahay inagoo hiil iyo hooba isku barbar taagna kelmad hore waxa weeye tacsi tiraayo leh oo aad inoogu xanuunka badan inaynu u dirno dadkii walaalayaasheen ahaa ee loogu geystay xasuuqa ee ugu geysatay maamulka anigu maamulka oran maayo jabhada SSDF waxa dagaalku uu ka socdaa qisada ugu weyn oo dagaalku ka socda weeye waxa la isku haystaa Nugaal Faari wax kale oo la isku haystaa ma jirto
waxaa la isku haystaa dooxadan waalid weey si ka sabahaatay waxad mooda inay soo kordhiso cambaareynta iyo dhalacaynta loo jeedinayo maamulka Puntland kadib markii weerar ku qaadeen degmada Taleex Ahmed Cabdi Ismaaciil Somsa TV London